مسؤولين تدقمد الشيخ غورك عيو ماير كدقمد سو وهليو حلمان علي جامع الرالي علي قرن يسدو كلي ماليك وحيقين كاق عشورها كاقاني بربرا وصفر شاقو كو قاري ديگان كالبيلي وكتر سن دقمد الشيخ ايا كردق حدقاي دوكسي واح براشو او يلان دونا ديگان كاسي وقو خورينا وحا هالكاسي كهل مسؤولين تاسي وكور بهيي دوكسي كاسي يسدو كلي مشاريع اخور مرينادو اي كسو كردين دونا ديگان كاسي وحانو وصو كعتني رونتي فرحات قاري تهي ان شاء الله تعالى مانتا dugsiga samadii wadnaad ilaahay ka dhigo ee waxaan ugu xigi doonaa waa MCHK labadaas insha Allah taala hadaan helno wixii kaana way iska imanayaan hadii ilaahay ka dhigo laakiin maxaa loo baahan yahay sida wax jawaab ku sheegay in marka aan aqligeena iyo cilmigeena iyo cududeena midayno ayay imanayaan wax badan insha Allah taala hay'adina wax badan ma qaban karto waa faragood code waa hay'adna sida faragood code laakiin wixii aynu inagu qabsanaa ayaa raandiisa waxay xilli bila qabsan ba raandiisa wixii aynu isku tashano oo isku tashu ku yimaada ayaa raandiisa waxa aan anfacayo insha Allah in iskuulka la dhisi doono insha Allah taala maanta waa dhaxdhigii hadii Ilaahay ka dhigo bisha January 20-keeda ayaa si toos ah loo bilaabayaa hadii Ilaahay qadaro insha Allah taala waxa runtii farxad weyn noo ah in halkan dhamaan madaxdi degmada Sheekh gudoomiyihii xildhibaanadii xogayhii degmada maxaa dawladda hoose ee sheekh xilibaankii golaha wakiilada Cali Jaamac in dhamaan runtii halkan la joogo sababta loo joogana runtii ay tahay dhagax dhiga dugsiga hoose ee maxaa degmada deegaanka Labiile dhacdoona runtii noqon doonta runtii dhacdo taariikhi ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa dugsiga maanta halka lagu dhagax dhigayo inuu noqdo dugsi ay ka soo baxaan hoggaamiyeyaal dalka iyo dadka runtii wax badan ku soo kordhiya runtii maanta waa inoo wada farxad inaynu yegleelayno iskuulkii ugu horeeyay ee tuuladan laga dhisayo marka layni dhagax dhigee la dhiso iskuulkaas wuxuu wax ku noqonayaa sidaa uu ilaashataan waxaanu naqaanaa dadkeenu maanta inay ku tiirsanay u noqdeen hay'ado wax rajaynaya in taa cindiga ka saartaan in halkan wax laynu ku keeno inay cindiga ka saartaan in lacag la sida laynu ku keeno waxa la rabaa inaad idinku beerihiina iyo xoolihiina aad bulshada kale u bardhigtaan inaad tihiin dad hodana oo qalbiga ka hodana oo maalka ka hodana waxa aynu meesha ka saareynaa inaad ku sugtaan waxa ayda laga keeray taa meesha aynu ka saareynaa innaga isku tiirsanaanayna innagaana wax soo saarka dalka qayb ka noqonayna hadii la haydaado iskuulka waxa la rabaa inaad dadkiinii caruurtiinii aa keentaan oo aa beri ka maalin ayagu ay noqdaan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca idama leh ugu dambeyna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka mahadceliyey adeegyadaasi loo dhagax dhigay mar haddii iskuulkii u horreeyey naloo dhagax dhigay timaadka wixii dambeena way noo daba socdaan way naloo dhigayaa cabdirashiid cadare MMTV berbera